مناسبه 18 ماي مالينتا قرنيمدا دلك جمهوريه سومالي لان ايا سي بلاان لوغ خسي ودنكا جيبوتي وحانا حسكا 18 ماي سو قبن قابيي سفارده سومالي لان اي كو تالا ودنكا جيبوتي قار كميدا هوينكا جاليدا رير سومالي لان اي جيبوتي حفله دني ايا كسي بلاانيد حفلده سنهدكي هور لوغ قبن جيراي ودنكا جيبوتي 18 ماي iyadoo oo sanadkan si balaaran looga xusay wadanka Djibouti waxaana xaflada lagu qabtay hoteelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Djibouti waxa markii xafladaasi bilaabantay qudbada ka soo jeediyay wafdidii ka soo qayb gashay oo hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Selil safiirka Soomaaliland u fadhiya wadanka Djibouti ambassador Cabdi Fatax Saciid Axmed qaar ka mid ah haweenka jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Djibouti soo qaban qaabiyay xafladda 18 May waxana sidoo kale lagu soo bandhigay heesaha hidiyo dhaqanka heesaha wadaniga ah ee loogu talagalay munaasabada 18 May ee 2000 guurada markii dalka Soomaaliland ka soo gaay Soomaaliya sanadkii 1990kii runtii aniga caawa farxad gooniye bay tahay aniga tiimka la socono farxadaasi waa inaan la qaybsanno maalintan qaaliga ah ee Soomaaliland shacabkeedu meel kasta u joogaba meel walba laabta kaga qabo runtii farxad aan idinla qaadano waa taan soo socota midna caawa anu dadka waan kaga nasiib badan aho waxaan noqonayaa qofka keliya laba dowladood caawa ka soo qayb qaata xafladii tiindii dalkiina joogay runtii Soomaaliland sad ka war haysaan runtii sanadkan sanadadii markii ugu dambeeyay bay ilaahay runtii nimco nagu ayuu nagu manaystay haddii noqoto roobabka calanka tooxid kale ilaahay baa Soomaaliland ilaashanaya cid wax ka runtii qaadi karaysa ma jirto calanka tooxid kale waxa weey cid u timaaday idin ba shabi doonta haddii ilaahay ila waxaan halka runtii ka salaamayaa maanta ciidankeena qaranka ee haween iyo maalin runtii qabowga iyo kulaylaha iyo bacadka u taagan sida qaranka Soomaaliya maanta shacabkeena ay u ilaalin lahaayeen runtii waxaan leeyahay ciidanka qaranka salaan gaar ah u dirayaa runtii waxaan kaloo halka runtii ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa iyo xukuumadda Soomaalilandba xisbiyada golayaasha qaranka oo dhan waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan runtii labada xukuumadood wada shaqeynayaan waxaan in jecelahay idinkuna inaad kaalintiina ka qaadan doontaan insha Allah mar walba ka qaadataan inta ka badan insha Allah inaynu runtii ka hawlgali doono san dalkeena aan wax ugu qaban lahayn isku kaashan lahayn waliba gaar ahaan waxaan doonaynaa insha Allah sanduuq inaan u sameyno ciidanka qaranka dadkii runtii agoomaha ah agoomay insha Allah hadii la heeda taa ugu horeysa ku kala jirno aniga iyo qolooyin badan runtii waan tashanay marka insha Allah waxaan jecelahay
contribution ku horeeyay inaan bixiyo insha Allah hadii la saddex kun oo dollar account ka lagu shubo agoomaha hadii la hayda insha Allah ku agoomay dagaaladii ka dhacay qaranka Soomaaliland marka waxaan leeyahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Djibouti oo ay hormuud u tahay safaaradda Soomaaliland ee dalkaasi Djibouti ayaa haatan habeenkan si ballaaran uga xusay xuskaas 18 kamid dalka Jamhuuriyadda Djibouti Maxamed Jaamac Awale warbaahinta Somaliland Djibouti